kulanti waxa uu wareegsana qiyaarta awada naga daawareysay ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedeyn u jeediyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo canshuur ka qaadi doono dadka ku dhaqan magaalada Tarmuqdisho taas oo qayb ka ahayd canshuurtii ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshir oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin gudoosiyay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka wadaag gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Badaale oo ka hor yimid qayb ka mid ah canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Badaale ayaa waxa uu sheegay in canshuurta maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado shacabka ku dhaqan magaalada Tarmuqdisho ay ka madax bannaan tahay canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiye Madaale ayaa sheegay in canshuurtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir in sideeda ay u sii socon doonto dowladda hoose mar kastaba waa ugaar canshuuraheeda iyo waxeed waa ugaar maxaa yeelay waxqabada laga rabaa isguulaadkii isbitaaladii jidadkii howlaha laga rabaa marka yaan lagu xidhiyaan maaragtay laasdeen wixii oo dhan ma meeshaas kaliya ah dowladda hoose qaabkii u shaqay jirtay u shaqayowsaa ilaa iyadan waxa dhan digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano abashadii bajaajleydana waa idinka dhawaajisano waa idinka maalo laga jawaabay ganacsatadina waa laga jawaabay waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisa gacmaha is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa saan u gaarno dalalka hore u dhaqaaqay oo naga tagaysaan uga daba tagno insha allahu waana la guuleysanaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdullaahi cumar abshir oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha arrimaha dibadda baarlamaanka soomaaliya gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdullaahi cumar abshir ayaa ka qayb galay kulanka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka oo ku dooranaya gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashada oo u dhacday hab gacantaag ah waxaa xilka gudoomiyaha guddiga ku tartamay laba musharrax oo kala ah xildhibaan maxamed jaamac mursal geelle iyo xildhibaan cabdisalaan xaaji axmed dhaban cad xubnaha guddiga ayaa xildhibaan maxamed jaamac mursal geelle u doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cumar Abshir oo doorashada kadib ka hadlay ayaa gudoomiyaha cusub ee guddiga kula dardaarmay inuu dardar geliyo shaqada guddiga isaga oo dhanka kale xubnaha guddiga ku booriyay in ay la shaqeeyaan doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa habdhowra ku xigeenka golaha xogeyaha guud ee golaha shacabka iyo sidoo kale qaar ka tirsan guddiyada golaha maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin gudoosiyay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda gurmadka dabdamiska dowladda hoose ee Xabar gudoomiye Xasan Maxamed Jimcaale ayaa uga mahadceliyay howlwadeennada dabdamiska dowladda hoose ee Xabar sida nafurnimada leh oo ay naftooda ugu horeen badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed munaasabadan lagu gudoonsiinayo shahaadada xubnihii ugu muhiimsanaa ee gudashada shaqadan ku wanaagsanaa ee qaybaha kala duwan ee gurmadka degdega ah
iyo in aan daawano halkan bandhig runtii ay sameeyeen laba kooxood oo ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah oo isugu jira qaybta dabdamiska iyo qaybta gargaarka caafimaadka. runtii waxaa ka muuqanaya halkan xirfad aqoon runtii aad iyo aad u sareysa. waan idinka mahadcelinaynaa runtii, waxaan mahadcelinaynaa taliyayaasha iyo agaasimaha oo iyagoon runtii qaatay kaalin runtii mug leh. waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo shaqada wanaagsan aad u haysaan shacabkiina soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. yacni shaqada aad haysaan ma ahan shaqo qof shaqaale ah uu qabto, laakiin waa shaqo qof muwaadin ah isu xilqaamay shacabkiisa, dadkiisa inuu badbaadiyo. maxaa yeelay shaqaalaha wuxuu leeyahay waqti kooban uu shaqeeyo, eight hours waxaan ka badnayn. laakiin idinku waxaad shaqaysaan shaqo aanan saacad lahayn, maalin lahayn, sanad lahayn, ee joogto ah, misana ah shaqo khatarteedu aad iyo aad u badan tahay, oo nafta aad baadinaysaan iyo maalka aad baadinaysaan iyo naftiina ay isku mid tahay intiina meesha ay ku go'do. runtii waa waxaan caadi ahayn. waan idinkaga mahadcelinaynaa. runtii waana ognahay duruufaha aad ku shaqaysaan, haddii ahaan lahayd qalabka, gaadiidka, gunnada, dhammaan ma ahan wax idinku filan ama soo dhow. yacni waxaa kale xusid mudan in xaruntan ay tahay xarunta keliya ee gurmadka degdega ah ee lagu gurmado 20 degmo iyo daafaheeda ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. taasi runtii waa arrin runtaana caadi ahayn. agaasimaha iyo aniga iyo duqa magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore waxaan ka wada hadalnay arrintan asiga ah. waxaan isla qaadanay in magaalada Muqdisho afarteeda qaybood laga hirgeliyo xarumo, sidoo kale gaadiidkan aadka u yar, tabarta yar, aanan baahida xitaa aan ku filnayn hal qayb oo magaalada Muqdisho ka mid ah in la ballaariyo. idan runtii maalintan xafiiska nimid ilaa maanta la joogo dadaalkeedii waa aan wadnaa. iminka inuu hadlayno waxaan rajaynayaa kuldhow inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho gaadiid ka mid ah dabdamiska iyo qaybooda ka mid ah magaalada Muqdisho, oo annaga runtii aan dalabnay qarashka dowladda hoose ee canshuurta shacabka reer Muqdisho laga aruuriyey lagu dalbay. waxaan kaloo filaynaa gaadiid inooga imaan doono kuldhow hadduu eebba qadaro dowlado aan saaxiibanahay oo aan xiriir la samaynay muddo hore, iyadana aan rajaynayno in kuldhow ay soo dhammaato. waxaad dareemi kartaan in bilihii lasoo dhaafay aada loogu shaqaynayay xaruntii dabdamiska oo runtii waqti badana qaadatay, culays badan lagala kulmay, laakiin ugu dambayntii shacabkii deganaa ay ku qanaceen baahida loo bixinayay inay tahay baahitooda ah, sidaas daraaddeedna ay meeshii kaga guureen, maantana ay bannaan tahay, dowladduna ay u diyaarinayso in dib u dhis lagu sameeyo xaruntaas, iyada ah laguna soo celiyo sideedii, lana geeyo gaadiid casri ah. taasina insha allahu tacaala gacanta ayaa lagu hayaa. qorsheheeduna waa diyaarsan yahay. waxaan rajaynaynaa in kuldhow hawshaas idaa la gudgeli doono. sar u qaadidda xirfadiina markaan xafiiska nimid, waxaad ogtihiin inaan durbidiba ka bilownay inaan qiimeyn ku sameyno baahida ugu horeyso ee shaqaalaha. waxaan noo soo baxday inay u baahan yihiin in xirfadda ay hadda ku shaqeeyaan ay u baahan tahay in sare loo qaado. waati halkan aan ku casuunay khubaro ka socday dalka Turkiga, nala joogeen muddo isbuuc ah, naguna siiyeen tababar. muddo kadib haddana waatii aan aadnay dalka Turkiga oo xubno idin ka mid ah la qaaday si loo soo kordhiyo aqoontooda. taasina runtii waxay ka mid ahayd sare u qaadidda khibradda shaqaalaha ku howlan habeen iyo maalin gurmadka shacabka reer Muqdisho. waxaa hadda aan diyaarinaynaa insha allahu tacaala tababaro kuwa la mid ah oo dalal runtii aad u horumarsan lagu tegi doono mar dhow insha allahu tacaala qorsheedana uu socdo. duruufo runtii jiro iyo culayso xagga dhaqaalaha daraaddeed ayaa waxyaaba badan runtii aysan ku qabsoomi karin, laakiin waxaan rajaynaynaa haddana in alla intaan awoodno aan xaqiijino in gurmadka degdega ah shaqaalihiisa kala duwan aan u sameyno fursado
كوعن أو كوناسن تهذا إيه هجستان إن شاء الله وتبارك وتعالى سياسة دراجت وأنا كم هذا علينا وقتك هنا نفهور المدينة لذلك أجلسين حبناها ما أنت لسي شهادوين كنا حلنا هاي همبليو دمان أنت كلو حرجينا يجي ردو أبقدره وولا له أو أي حكومة لي شهادة ذا قصنا أقاطان إذا كنا إن شاء الله تعالى ما نتينا أيات هيدون تان تاي مدلا مدا حان مركل ما تعلنا يا أقاسمها سراكيشة شغلة متاجر هبين إيمالين سوينا أقاسمها مناسبة قالقة حان كلون رجينا يا ما أنت ويكدو وانت هاي حرمتن سيدي هوري إن سيدان استكسي في عنا أي نقطة إن شاء الله تعالى مركز بلاهر الآن لابتن بقى مقالة واسكو وري سندورنا أرين كان إن شاء الله تعالى إن عن دردر قلنا فهي هنا أنا آن وحكا قبنا إلهي دين كيسر gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kula la qaatay safiirka dawladda shiiraha u fadhiya Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dawladda shiiraha u qaabilsan Soomaaliya waayo oo gudoomiyaha ugu yimid salaan iyo isbarasho iyagoo sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhaxeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiiraha kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka gudiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Shiiraha Ibraahim Oogaab Cismaan iyo xogeyaha guud ee aqalka sare Cabdi Naasir Ibraahim Guuleed guudaha dhawrkii telefishinka wadaag waa dhageyta.